kulan waan daawadayaal halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah garabkii weynaa ee Axmed Madow wasiir janan oo ka goostay Axmed mucaaradnimadiisana bilaabay maxay dowladda federaalka ka qaadi kartaa karazayga Kenya Axmed Madowaha ee Jubaland waara oo qeyra ka dalbaday inuu sidee degaa u soo gaaro beledweyne waa kuma shaqsigii aabay axmed uu soo wakiishay in madaxweyne farmaajo uu aqbalo ka hadalka arrinta badda iyo fadhiga Uhuru Kenyatta iyo odayaashii siyaasiyiinta gaalkacyo qeyra hor dhigay saddex qodob oo xasaasi ah qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan u diyaar garooba saaxiibayaal marka la kulan wacan hadii aad inagu cusubtahay fadlan subscribe dhe si wararkeena aad ula socoto kuna dhufo gambaleelka ku muuqda aynu ku bilaabnay kadib imaatinkii magaalada Muqdisho ee wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Cabdinuur Janan waxay arintani dhowr jab weyn ku noqotay Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madobe wasiirka wasaaradda amniga ee Jubaland Cabdirashiid Cabdinuur Janan kulan ayuu la qaatay labada gole ee kasoo jeeda gobolka Gado xubnahooda waxaana loogu hadlay dhowr qodob oo koow ay ka yihiin Wasiir Janan waxa uu sheegay odayaashii kulanka yimid in baasha caalamkii dowladda federaalka ay diideen nidaamka soo xulista baarlamaanka ee saddex qof ee keena aan mid doorte ilaa haddana la garan laayahay cid ka aqbasha nidaamkaas suurtagal ay tahay in dib loogu laaban doono doorkii odayaasha dhaqanka ay ku lahaayeen arintan iyo inay keenaan xildhibaanka labo wasiirku waxa uu sheegay in wax laga xumaaday tahay in deegaanka Jubaland inay isleysiyaan beel gaar ah shirarna ay ku qabsadaan magaalada Kismaayo ayagoona ka talagelin beelaha kale ee dega Jubaland taasina ay bulshada ku dhaxabuurayso kala tag iyadoo lagu jiro waqti doorasho aad u adag saddex xildhibaana kulanka joogay oo qadka taleefanka xulashada kula hadlay kulankana ka qayb galay waxay ii sheegeen in wasiirka hadalkiisa laga dareemayay khilaaf ka dhex taagan isagii madaxweynaha Jubaland Axmed Madow dhabaan uu soo ifbixi doono khilaafkooda si kooban wasiirka waxa ugu warbixiyay safaro uu ku maray magaalooyinka Nairobi Addis Ababa Muqdisho dhammaantoodna waxaa loogu hadlay sidii ay Jubaland ugu dhici lahayd doorasho loo dhan yahay oo ku dhacda nidaam xor iyo xalal ah ugu dambeyn wasiirka ayaa mudanayaasha u sheegay in loo baahan yahay in la wada dhisto Jubaland oo loo dhan yahay suurtagalnimadan ayaa aad u adag tahay balse inay hirgeliyaan loogu fadhiyo mas-uuliyiinta maamulka hadda jira Cabdirashiid Cabdinuur Janan Muqdisho ayuu yimid waxaana xilligaas wixii ka dambeeyay soo afbaxayay in dowladda Soomaaliya wadada kaliya ay Jubaland ku galeyso ay noqon doonto in Cabdirashiid Janan ay saaxiib ka dhigtaan Cabdirashiid Janan waxay isku beel yihiin madaxweynaha Soomaaliya ninkan sidoo kale waxay isku beel yihiin madaxweyne ku-xigeenka Jubaland taasoo ka dhigan in awood uu ku leeyahay Kismaayo waana xubnaha ugu sarsareeya ciidamo kuwata Kismaayo Axmed Madow macquul maaha ninkan inuu la dagaalo balse wax walba wada xaajooda waa uu la geli doonaa Cabdirashiid Janan sidii ugu dhaadhicin lahaa in Axmed Madow uu taageero haddaba dowladda federaalka maxay ka qaadi kartaa karazayga Kenya Axmed Madow ee Jubaland doorashada u soo galaya daawada waxaan islahaa inta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay maamulka galmudug ayuu karazayga Kenya Axmed Madow ku shuban doonaa si forfaid ahna ku qaadan doonaa doorasho ku sheeg gacan kurmis ah oo uu ku qabto Kismaayo iyadoona dowladda uu u soo jeejeeso dabcan ma sahlana manacda sida dowladda federaalka ay wax ugu qaban karto karazayga Kenya Axmed Madow maxaa yeelay shalay waxa uu ku yimid taangiyada Kenya duulaankii qorshihii dalka Kenya ay ka lahayd guud ahaan dalka Soomaaliya Buffersoon gaar ahaan gobolada Jubbooyinka oo ay rabtay inay ka dhigto meel ay dowladda Soomaaliya u isticmaasho iyadaana meesha ku haysa iskuna halaynaysa marka laga soo tago ciidma beeleedka u dhistay ee u badan wiilashii raamaha lahaa ee kelinka shanaad iyo saraakiisha dhigacabayaasha ahaa ee ka tirsanaa maamulkii Cabdiiley ee ka soo baxsaday maamulka Mustafa Akhtar ciidanka oo Kenya iyo Imaaraadkan hore ay ugu hubeeyeen dilayaasha xeebta Kismaayo habeen kasta dadkay dilaan waxaana hoggaamiya waa sida kow wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubaland Maxamed Warsame Darwiish waa ninkii 2006 xasuuqa baan ka geystay magaalada Muqdisho guud ahaan koonfurta Soomaaliya xilligii Itoobiyaanka caasimadda ay soo galeen labo wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan waa ninka ka dhashay beesha kaliya ka soo horjeesan kartay karazayga Kenya Axmed Madow ninkan sidoo kale waxaa ku maqan doorkii reer Gado iyo Garbahaare ilaa Interpolka loo gudbiyo magaciisa waa dambiile weyn saddex talyaan oo sugida Jubaland Khalid Sheekh Cabdulaahi waxa uu ahaa Al-Shabaab hore sidoo kalena waxa uu ka tirsanaa nidaamkii Cabdiiley afar taliyaha ciidamada Jubaland Aadan Maxamed Ibrahim iyo rag kale oo fara badan oo dambiilayaal dagaal ah war criminals ah
دولاد الفدرالك وحيشال وقوقو ليسا تيشرب حسن نور أرين ويسوغا هاقاكتي وامركا كوادي وحو حرير كودف يعنا دولاد الفدرالك مامل كعصوبة بي أحمد اي دولاد يتوبيا وحانا دنك يتوبيا اللقصو دمييي اندى مان لبدلو سراكيشة تقريغا اي ميشكوا يشرب حسن شيق آدن وحانا لقصو وده بدلي سراكير وده أرماه ولقصو دردار ميني فوليان وكليا ربطانك دولاد الفدرالك يصماليا taasoo fududeysay in la wareego garoonka baydhabo lagana soo dejiyo hub iyo ciidan gawaaridii aan xabada kirin ee musharaxiinta dawladda iyo tiimkiisa iyo waliba dhaqaalihii wax badan lagu kala furi lahaa laguna ridi lahaa Sharif Xasan dhanka kalena lagu soo saari lahaa musharaxa dawladda federaalka ugu dambeyn Sharif Xasan oo rugacda siyaasadda Soomaaliya ah ayaa arkay in talafarihi ay ka sii baxayso wuxuuna go'aansaday inuu dhil qaato una isacazula waa sidii loogu taqalusay Sharif Xasan siyaasad ahaan ma sahlana in qorshihii dawladda federaalka ay ugu taqalustay Sharif Xasan ay u isticmaasho karazayga Kenya Axmed Madobe maxaa yeelay Kenya dawladda federaalka way isku kacsan yihiin lagumana qancin karo wixii lagu qanciyay maamulka Abiy ee Ethiopia sidaa daraadeed waxaa gacanta ugu jira Kenya garoonka iyo dekedda Kismaayo isaga iyo ciidamada karazaygooda waxaa ku filan in sidii Cabdiweli Gaasbe sameeyay uu ka mamnuuca dawladda dhexe inay Kismaayo kasoo degi karaan inta doorashada ay ka dhammaanayso walow haddaba gudaha Kismaayo ay joogaan xubna dawladda ah sidoo kale dawladda dhexe waxay ka gaabisay qorshihii ahaa in marka hore bu'aala la qabto halkaana loogu yeero karazayga Kenya doorashadana halkaa lagu qabto sidaana loogu taqalluso karazayga Kenya Nasiib Darro qorshaha inuu sidii u socdo wuxuu isbedelay kadib markii karazayga Kenya qalqal uu dareemay oo galaadayna in dawladda federaalka uu la heshiiyo Kismaayana uu kala kulmay ra'iisul wasaare qeyre iyo taliye dadban ee NISA Fahd Yasin taasoo ahayd ciyaar siyaasadeed oo uu la ciyaaray kadibna uu ugu baxay Kenya maanta xiriirka la leedahay Soomaaliya ma wanaagsana sida daraadeed iyadoo ku xumaynaysa Soomaaliya ayay ku dadaalaysaa in karazaygeeda Axmed Madobe si qasab ah u soo celiso ku shubasho ka bacdi Kenya waxay ku qanacsan tahay inuu Jubaland horjoogo si ahaado karazaygeeda kaasoo heshiiska ay ku yihiin inuu meesha isku ilaaliyo iskana sii joogo ayagana dhaqaalaha laga boobo airportka iyo dekedda Kismaayo weliba dhaqaalaha ay ka aruursadaan dhuxusha sida sharci darrada loogu dhoofiyo gobolada Jubaland ay qaataan waa su'aal daabeen oo madaxa daalinaysa maxay dawladda ka qaadi kartaa waa kan isaga xulanaya odayaal isaga u keensaday kuwaasoo u keenaya min saddex xilliban oo inta badan uu firfiraaqo inay ka keenaan ciidamadiisa dhexdood midka isaga ugu shubi lahaana uu ka xusho wuxuu sidoo kale caburin hanjabaad cagajugleen iyo ciriiri badan ku hayaa musharaxiinta la tartami lahaa wuxuuna ku soo ragay in maleeshiya beleedkiisu ay ka mas-uul yihiin amnigooda iyo dhaqdhaqaaqooda intababa wuxuu ku amray inaysan qaban karin isu soo bax lagu taageerayo musharaxaan isaga ahayn meel aan isaga fasax lagu haysana aanay ka khudbeyn karin iska daa inay ciddii ay rabaan u khudbeeyaane waxa uu musaafiriyo odayaal iyo ugaasiyo dhan oo beele ay leeyihiin kuwa macmal ahna uu sameeyey kadib markii ay ku adkaysteen inay ayaga oo keliya leeyihiin soo xulista cidda matalaysa beelahooda cidda ayaga ay u arkaan ay soo xulayaan oo aanay marnaba ka yeeleen inuu u meeriyo waa su'aal maxay dawladda federaalka ka qaadi kartaa karazayga Axmed Madobe mar haddii xaalka Jubaland sidaa u yahay waxaa sheekadan qoray Cabdulqaadir Maxamed Cismaan Cabdibaqor dhaqaalihan qoraay falanqeeya siyaasadeed ah inta aan ka bixinna wararka Jubaland madaxweynaha doorashada ay ku soo wajahantahay ee Jubaland Axmed Madobe wuxuu kormeeray saldhigyada ciidamada ay ku difaacaan magaalada Kismaayo madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe wuxuu booqday deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubada Hoose madaxweynaha iyo wehelinayaan saraakiil kala duwan oo ciidamada iyo xubno kale ayaa halkaas qodobada ugu jeediyay ciidamada daraawiishta maamulka Jubaland isagoo ku amaanay dadaalkii ugu jiraan xoreynta dalka iyo sidii nabadgelyo ay ugu dhig lahaayeen madaxweynaha wuxuu amaan kala dulacay ciidamada kuwaas oo sheegay in amniga ka jira magaalooyinka waaweyn ayaga ay mas-uul ka yihiin mar walba dadka magaalooyinka jooganiyada ay idin ku hayaan sida aad naftiina ugu hortaan ee aad cadowga ugu hortagtaan ay yiri madaxweynaha Jubaland doorashada ay ku soo wajahan tahay madaxweynaha halkan waa goobta ugu badan ee uu booqdo waana marar badan halkan uu tagay shaqsiga rasmiga ee ka dambeeya ee in madaxweyne farmaajo uu 13 bishan tago Ethiopia ayaa la ogaaday Axmed Shidde wasiirka maaliyadda Ethiopia ayaa la kulmay madaxweyne farmaajo isagoo yimid Muqdisho 29kii Juun shacabka looma sheegin sababta wasiirkaas uu yimid xamar marka laga tago in fila Soomaaliya ay tiri waxa uu siday wasiirka salaan ka timid Abiy Axmed warar ay heshay warbaahinta diiran ee dhabta u sheegta shacabka ee xulashada wararka ayaa sheegaya in wasiir Shidde uu yimid in madaxweyne farmaajo uu sheego qaabka Abiy Axmed uu qorsheeyay in shirka Addis Ababa ugu dhaco waana kulanka madaxweynayaasha farmaajo ee Uhuru Kenyatta
warab sigelin u eeg oo filo Soomaaliya soo qortay ay iftiimiye intuun wada hadal u jiro kama aysan hadlin filo Soomaaliya sababta madaxweyne farmaajo Uhuru Kenyatta ay ugu kulmayaan Ethiopia oo goor hore sheegtay inay dhaxdhaxaadinayso Soomaaliya iyo Kenya 17ka bishan July 2019 hadii ay kulmaan madaxweyne farmaajo Uhuru Kenyatta sidee lagu kalsoonaan karaa warka ka soo baxay madaxda Soomaaliya maadaama goor hore la akhriyay natiijada shirka Nairobi ee ka dhacay u dhaxeeyay farmaajo Uhuru iyo Abiy Ahmed ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Shabeelle Maxamed Cabdi Waara iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ka dalbaday inuu soo dhaxgalo khilaafka raaga ee kala dhaxeeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed waaro telefoon kula hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka codsaday inuu sida degaa u soo gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan isla markaana uu xal u raadiyo khilaafka u dhaxeeya isaga iyo Dabageed kaasoo qaatay muddo bil ku dhow isla markaana raadiyay shaqooyinka gobolka Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa aqbalay inuu safarkiisa gobolada dhexe uu ku soo gabagabeeyo magaalada Beledweyne isla markaana uu dhameeyo khilaafka u dhaxeeya madaxweynaha Shabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed oo diiday in xilka qaadis lagu sameeyay warar heshay xulashada wararka ayaa sheegaya in Xasan Cali Qeyre ay suurtagal tahay in dhowaan uu gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan isla markaana uu xal ka dhex raadiyo Yuusuf Dabageed iyo madaxweyne Waare dhinaca kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in Qeyre uu Khamiista dib ugu soo laaban doono Muqdisho kadib markii ku dhawaad 20 cisho uu ku soo qaatay deegaanada maamulka Galmudug isla markaana uu soo xaliyay inta badan khilaaf ka dhex jiray mas-uuliyiinta Galmudug markaasna kadib laga yaabo in maalmo kadib uu aado Hiiraan gudaana waa nagaynta warkaad kala socoteen xulashada wararka waad ku mahadsantihiin sida warkan aad ula socotaan nabadgelyo.